هذه يابان وقفر أحسن هاي شعبي قنب اللاران غير تلاح ما انت هلك انك قهر يمي هذه بان وقوهم بليينينا وقبو قادينينا عدوقي اي كهر تقين اسحرييينا وحانا حقيقة دوركي اد كل هايدين انو ها دور وين سيدا اي وبهو ليلان تلاح يدولكين waxaa hadaba iyana mudan maalmahan warar baan baan ugu argeysa ka maqmaqliyeeyo qoliyaba laha siyaaro noogu imanaya wadaad maya hadda hawshan hayse waxay ahayd say meeshan uga baxaan middaun laakiin maxamed abdullah xasan muxuu yiri wuxuun bay xushleeyaan سيدا حبشي دي دوري هدي اي سليهين بروبوغاندا دا يوارك بانتا اي غير مسؤول كودو في دين ايو كو مامل كودو بسر ريا وانا كان واتشوغنا وانا تشوغينا تلك يغنا وقعانتا نقوقا بانينا وحان مباكي المدود وما دغيرين او جيدين اي وفدقة حتى ودسوغن علي خليف قلي وفدقة بلاران اي كلي كي بدول انا وريا قلو كتك اي انت دوك بي قلو برنا محمود علي سيام حقوق دعا وريا بلين تاكن سعود دوو وحالو رمضونا ديك الو غربة قلو مي ما كان جادي دي قادر اولين حتى marka uu haadin leeyahay walaalayaal anaga dhammaan farxad weyn bay noo tahay inaan ilaahay inoo suuro geliyey inaan si nabada madaarkan uga soo degno umada laxaadkaalihi nagu soo dhoweyso garaad maxamuud mashkare iyo madaxweynaha mudan ayaa idinka si gaaran idiin leeyahay haddaad ilaa wakti dheer baadkan taagnaydiin haddayba halkanka aad ku jirteen baa qasbi dhalinyarta mujada koowaad wilan niman aada u dhalinyaro dheeraan heeska akhriyay aan wada garanna waxaa leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantii waxaan doonayaa inaan laba kelmadood uu ku daro intaa sida garaanku sheegay madaxweynuhu sheegay wakhti baynu isu helaynaa insha allah waxaan aada ugu faraxsanahay inaan mar labaad ku soo noqdo maamul goboleedka magaalo madaxda taleex waxaan aada u salaamayaa ciidamada ah maamul goboleedka khaatibo shacabka dhammaan isimada madaxweynaha kulligii waxaan laydinku salaamayaa saxaafadda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu haddii aad maqasheen khaatibo maanta aguur maharajana maaha waxay leedahay dad aada u baaxda weyn waxay leedahay saaxiibo aada u baaxa weyn waxay leedahay shacabkeedii oo dhan oo codsadeen beesha reer khaatibo uu ka guuray saddexdii dardaar ee la sheegi jiray way jabeen walaa la jabiyeyaynku khaldin mar dambe waxaa jira saddex dardaar yaynku khaldin mar dambe reer yar iyo reer ebel khaatima state of somaliya iyo dowladda federaalka soomaaliya salaanka bacdi waxaan idigu soo dhaweynaa dowladdiinnii dalkiinnii dadkiinnii baan idigu soo dhaweynaynaa ku soo dhawaada bacad baynu joognaa waktiguna waa kulu yahay qoraxdana ugu kulu tahay waxaan hadal kuu soo waruuraya wixii wara waa iswaraysanayna waanu soo dhaway wey waxaana hadalkayguu soo dhaway wey ni hooyo waa laydinka sugayey waa laydin sharxayey waa lagu faraxsan yahay aad iyo aad baa loogu faraxsan yahay imaatinkiinna waxaan u sheeganaa marka ciddii kale oo hawsha shirka wax ku leh iyaguna maadaama ay yimaadeen odayaashii ugu magacsoonaa ay maanta joogaan garoonka haddii waxay la tahay waa makhaati uma baahna makhaa qorax soo baxday sacab laguma qarin karo makhaati uma baahna in nin kale maanta meel kale ku wareego yidhaahdo waxbaa dhiban laba cali baa maanta jooga iga waxaanu leenahay dadkiinnii baa timaadeen waad muddo ka maqlaydeen oo insha allah imaatinkiina roobku uu la socon doona sidaynu wada ogsoonnahayba shir baa inoogu qabsoomaya halka kan golayaashii maamulku uu ka tirsanaa maxay ahayd hadibkeeda leeyihiin hordhacoodii waa kan marka golaha xukuumadda laga reeba